wafdigan ballaaran oo hoggaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee fed ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka dowlad goboleedkii hirshabeelle waxaana garoonka diiradaha uu askhaliif ee magaalada beledweyne ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkii iiraan kan degmada beledweyne ee qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana wafdiga loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada gobolka waxayna kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka gobolka maamulka gobolkii kan degmada beledweyne ugu horreyntiin waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada beledweyne cismaan ciise dhuwow maayeerka magaalada beledweyne marwo nadar tabaax maalin iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan iyagoona ka dalbaday in doorashada 52 kursi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee ka soo galay gobolka hiiraan lagu qabto magaalada beledweyne guddiga doorashooyinka waan sugaynay wax badan ilaah baa noo kii keena insha allahu haddii ilaah yiraahdo noo soo dhawaado noo soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladii xadaaradda uu dhalatay sida ilaahay oo u maaragtay sameeyey oo quruxda leh farxaddii anaga badatay maanta kulamadeennan insha allah waa badan doonaan beledweyne waa dad dowlad jecel dad nabadeed ee doorashooyinka raba inay meeshaan ka dhacdo si cadaaladda ay u dhacdana jecel waayo diyaar waxaan u nahay marka annaga gobolka hiiraan 52 kursi oo uu leeyahay inay ka dhacaan magaalada beledweyne wixii aan maqalnay ee dowladda ka soo baxay ee lagu heshiiyey hadday daba marto ay wax kala yimaadaan cidda keenta mas-uulka ah intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamul goboleedka hirshabeelle axmed xasan diini wuxuu ka mahadceliyey soo dhoweynta reer hiiraan mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan ee quruxda badan ee naloo sameeyey ee weliba annagoo ka cudurdaarayna ee qoraxda naloo taagnaay saacado badan sidoo kale guddoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jeeti cismaan oo goobta ka hadlay ayaa qiray in shacabka reer hiiraan ay u diyaar garoobeen in doorasho lagu qabto magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo oo ay tahay hal qof oo maanta beledweyne joogta oo electionku halkaa inuu ka dhaco aan aqbalsanayn ma jirto waxay inaga maraysaa muxuu yidhi ninkii ciyaarta tiriyey in dambaan jajuubnaa ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee fed mudane mooliid mataan isagoona marka hore ka mahadceliyey soo dhoweynta reer beledweyne wuxuuna u ballan qaaday in doorashada 52 kursi ee golaha shacabka ay ka dhici doonto magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan dib waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed ee aad noo samayseen marka ujeedkeennu oo aan halkan u nimid waxaa waaye in state-ka maadaama ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay magaalada beledweyne inay doorasho ka dhacdo inaan magaalada beledweyne u nimaado number one inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo kow xog wareysano sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah dhallinyarada haweenka guud ahaan inaan si gaargaara iyo si guudba ula kulanno cabdinuur cusmaan aadan carays idaacaddii tv-ga caalamiga s b c beledweyne abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee idahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga soomaalilan